بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة العالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى مدينة، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لابد نوع من نوع من صور يعني هذا إن إس إن إندكس إن الرقة صور يعني بيج بي الرقة وها إندكس الرقة إندكس الرقة وكي نمبر كذا شيء يعني سين كقاعدة نمبر كواري وككي جيسو نمبر يحيي هذه كلام إحنا قلنا يا سوسيتي فري وكي جيسو إحنا قلنا يا سترينجز ذكر وكلام إحنا قلنا يا مركان طابع عنوان قاعدة عشر كنا مركان أبا هنا هاي من دون إن طابعنو إن الرقة ويا هاي نوع يس إندكس الرقة daba hadan doonayna inaan taabano value ga ama elements ku jira array noocyada iyo sets ee array waxaan raacnaa habkan ahsabna for each waxaan soo qaadanaynaa magaca arrayna oo t ah variable t as ma ku darayna waxa leenahay variable ma sameyna furin wuxuu doonaa ha ahaado ama qiime variable ne sidoo kale waxa aan ka tixdo doon kartaa value marka waxa leedahay echo value waxa uu sidoo kale leenahay pr uu sameeyo marka هاكو هاكو سنة جامع أحمد ناصر محمد هاكو هاكو سنة مقا عرضيقة إيا أبي وموالدكي مقا سنة وكلا استعمال لاي مكا تي أز فاليو مقا نستعمال نوحي نو طابعي وكلي والدك وكلي نو طابعي هذا نسو علين رفرش كارينو حضر كيسا عينو نو طابعي أحمد محمد وليد نور كوا سوء فاليو الرقيني اللي وحنو قيب نكاو عن كارينو نكاو نوحن كارينو نكاو كي كانو فاليو كي فاليو كي فاليو waxaa weyn taabay ahmed iyo maxamed iyo waliid iyo nur oo dhamaantood baa qaybti wax weeyaan value ga value ga ama qaybtan ka dhignay inagu waalidkii ee ardayda waalidkoodii weyn taabay hadii aanu baahna markay inaan taabano ardayda waalidka magaciisa wada socdaan doon baahna inaan taabano waxaanu halkan aan ku soo dareynaa calaamada equal greater than waxaan sameynaynaa waxa variable usuban samayno la dhaqa key greater equal greater than value marka halkan waxaan leenahay waxaan ugu taada key log value laakiin waxaan doonayna inuu kala saaro calaamada inuu kala saaro ardayo magaca waa b iyo mawalidkii aga samaka ino taabay jaama ahmed nasir maxamed ali waliid warsame iyo nur marka la noo taabay qaybtan midig xigta oo kaliya noo taabay marka hadan u baahno inaan taabano value ga inuu jira associative array waxaan isticmaalnaa for each ban isticmaalnaa t as k calaamada equal greater than value kadibna saasoo samaysanaa nooca dad bad ka dhigan karaysa waxaan karaysaa halkan eco ul ama ol ba kadhin ol hoostana ol kana u saxin eco ol ka saxin xagga waxaa leenahay markaa eco li inagu daaba xaggana waxaa leenahay nagu soo gebagabee li haddana imika soo refresh karanaa waxaad arkaysaa in nagu sameeyey nambar inuu geliyey kow laba saddex saasuu nagu sameeyey waad ka saari karaysaa leenkan oo kale waad ka saari karaysaa c space u noqdo madhan soo refresh karee jaamac axmed naasir maxamed cali waliid iyo warsame nuur qaabkaasoo kale markaynu u sameeyey waana kasii badin karaynaa waana kasii yarayn karaynaa marka haddii aad u baahatid associative array nooca la yidhaahdo associative arrayna daabacdii daatada ku jirta qaabkaasoo kale aduu isticmaalaysa adoo isticmaalaya for each halka ul hadda doonaysid ol kuwa nambaro kuusoo saaray hadda doonaysid ul baad ka dhigaysaa si uu kaaga dhigo maxay ahaytoy
imagiisa war iyo noocyo kale kaaga dhigo inoo soo taaba imika number ringin wuxuu ka dhigay number tirsi caadi ka dhigay oo l marku yahay markan a l i ka dhigana u l ka dhiganna dhibco iyo noocyo kale kuusoo saaraya hadba waxaad u baahateen saasaad markaa uga faa'idaysanaysaa asiyate referey aad uga qaadi karaysaa ama aad usoo daabici karaysaa dhaatadii kugu jirtay saasi ka faa'idaysa wacanu assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.